ma is aragtaa adigoo qalbi jaban oo ooyaya oo ilmaynaya oo niyaddu ay kaa dilan tahay oon waxba qaban karaynin oo jiimka aadi karin oo gabadhaad jeclayd ay kaa fogaatay oo baryaya oo calaacalaya laakiin dhinaca kale ka soo horjeedkeeda gabadhu mar walba ay kaa sii fogaanayso marka aad wacdi telefoonkaaga ay qaadanayso in saacado fara badan maalmo inay ku qaadanaysaba telefoonkaaga inay qabato koolol badan inaad ku celcelisid maahan aysan kaa qabanaynin marka ay kaa qabatana ay ku leedahay aniga adigu waan kala tagnay dagaalkeennaa batay isma keeni karno farahayga qaad marba marka ka sii dambaysan niyaddu ay ku sii jabayso oo ciriiri aad sii dareemaysid oo aad arkaysid iyadu inay raaxa ku nooshahay oo ay dareemayso inaan waxbaba ka maqnayn oo kale laakiin adigu marba marka ka sii dambaysa aad ciriiri sii gelaysid haddaba waxaan fiidiyogan kugula wadaagi doonaa 5 qalad oo ay raggu sameeyaan markay gabar kala tagaan taasoo disha fursad kasta oo ay gabadha dib ugu heli lahaayeen qaladka koobaadna wuxuu yahay ragow markaad si adag u hadashaan oo tirahdaan gabadha waa kala tagnay hadalkiina ku adkaysta badi waxaa dhacda tan inay god ciriiriga ku geliso qalbigaaguna uu jabo waxaa dhici karta inay cara hadalkaa kaa keentay waana mushkiladaha ay leedahay markaad caradaada adigu xakamayn weydid inaad gabar ku tiraadid waan kala tagnay halkan haysuu keen dambayso telefoonka aad ku dhigtid haddana lagu arko adoo habeen dambe soo wactamaya run ahaantii markaad buur ka degaysid degitaankeedu waa sahlan yahay laakiin koritaankeedu waa culus iyo waa adag yahay sidaasoo kale weeye marka aad gabar tirahdid waan kala tagnay nin raga noqo kow inaad gabadha ka tiraadi waan kala tagnay ood ka faaruqdid ood u muujisid inaad ka faaruqday laakiin qalbigaaga cara markaa haysayo hadalku dhabkaama hayn iyo wax la mid ah qiilkaa doontid baa adigu bixi inaad haddana habeen dambe soo wactantid oo fariimo soo qortid oo tiraadi waan ku rabaa oo sidan waxaad ogataa qofka bini aadamkahay waxyaabaha laga ilaaliyo lagula hadlin bay ka mid tahay waan kala tagnay mar hadduu hadalkaasu kaa yeero ma garan kartid qofkan qalbigiisu siduu yahay badi dumarku waan kala tagnay haddaad tiraado habeen dambe haddana ku soo celisid way adag tahay inay ku yeesho hadday habeen dambe ku yeesho laakiin maalin kale ku dibalaan aragno badankood waxay ka siman yihiin inay ku diidaan maxaa dhacaya marka diiditaankan ay iyadu ku diiday waxay keenaysaa in adiga jacaylkii uu kugu sii bato oo kugu xoogsado oo iyadu dhankeeda waxay dareemaysaa lama oga laakiin hubaal waxayna kaa adkaysan doonto ku oran doonto maya shalay soo igamaadan haranhaa kartidii adiga ga hartay maanta ma adiga kaatid taas waxay keenaysaa in xanuunka adiga marka kugu bato oo ciilku kugu bato oo tiraadi shalay maxaa hadalkaa kaa yeersiyey oo xalay maxaa hadalkaa kaa keenay sida kaliya oo adiga dawo kuu noqonaysana waa in aad iska daysid baryootanka markaa qaladka labaadna wuxuu yahay in aadan xiriirka jarin waxaa laga yaabaa inaad waanba kala tagnay xiriirka see baan u jarin laakiin waxaa dhacda in social mediada aad weli booqanaysid oo instagramkeeda waxay soo gelisay baad like saaraysaa commenti baad ka bixinaysaa snapchatkeeda waxay soo gelisay baad fiirsanaysaa whatsapp statuskeeda waxa u saaran baad eegaysaa ogow xiriirkii weli ma goyn maxaa kugu celcelinaya qofkan waa qof aad dagaasheen waa qof qalbigaagu uu ka go'ay waa qof qalbigaaga dabcan dhaawac u geystay iyo wax la mid ah si qalbigaagu marka uu u bogsado adigu waa lagama maarmaan inaad ka fogaatid meelaha aad ku arki kartid oo dhan ma sheegin haddaad iskuul isla aadaysaan waa dhib haddaad isku meel ka shaqaysaanna waa dhib kale laakiin qofka intaad ka leexan kartidba waa laga leexdaa maxaa yeelay tani waxay keenaysaa inaad dhaawacii ku soo gaaray ka bogsan weydin in labadiinnuba aad waxba fahmi weydaan yaa qaldanaa maxaa qaldamay sidee wuxu dhaceen space waa inay maskaxdaadu leedahay waa inaad qofkan maskaxdaada completely aad ka jirtid ilaa aad taa samaysid way kugu adkaanaysaa qofkan in aad ka gudubtid xanuunkii adiga kaa soo gaaray kala tagii aad kala tagteen xiriirka marka qaabka aad u jiri kartaa waa in meel kasta fariimaha telefoonka aad isugu soo qori jirteen kugu jira haddii sawirro aad wada gasheen waxyaabahaasoo dhan wax shay kastoo ku xusuusin kara qofkaa tirtir maxaa yeelay tani waxay ku siinaysaa wakhti qalbigaagu uu ku bogsado qaladka saddexaadna wuxuu yahay in aad aamintid way isbedeli doontaa waa meel rag fara badan god ay galeen oo ku jiraan ku aasan yihiin maanta ha aaminin way isbedeli doontaa oon ka wado adigu inay rajada kugu weynaato way soo noqon doontaa way ku baryi doontaa waxbay ku oran doontaa maya adigu naf ahaantaada ha ku mashquulin iyadu waxay noqon doonto waxaad ku mashquushaa adigu waxaad noqon lahayd waxaad noqon kartid sidaad naftaada uga dawayn lahayd ciriirkan yar ee hadda ay dareemayso maxaa yeelay haddii aadan taa samaynin adiga walwalka iyo xanuunka iyo jacaylku maalinba maalinta ka dambaysa wuu kugu sii badanayaa sidee marka adigu naf ahaantaada waa inaad isbartid sidee baan wax u prioritize garayaa lifekayga maxaan ka bedelaa maxaan qabtaa su-aasha kuu taallaa ma ahan gabadhan sidee baan u soo ceshadaa su-aasha kuu taallaa waa sidee baan anigu noloshayda wax uga bedelaa haddii cadaalad aad ka fiirisidna adigu gabadhayaad u soo celinaysaa dabcan qofkay shalay ka tagtay oo go-aankeeda kaga tagtay baad doonaysa inaad dib ugu soo celisid laakiin qofku waa qofkii isbedel kuma imaanin go'aankeeda iyadu wuxuu doona ha ku salaysnaado siduu doona qiilku doonaba ha lahaado laakiin waxay arrintu isugu soo ururaysaa inay kaa tagtay
markaad adigu naftaada su'aasha ku soo celisid oo ah gabadhii okay waan kala faaruqnoo tagtay anigu see nafteeda wax uga bedelaa oo kadib su'aasha aad raacdid oo dabagashid jawaabteedana aad keentid waa marka noloshaada quruxdeedu imaanayso waa marka fursadaha albaabadaadu ay isfurayaan oo qof walbaaba uu maanta kugu soo dhowaanayo waa marka gabdho kale aad fursad siinaysid inayba ku jeclaadaan maxaan marka sameeyaa schedule cusub samayso isbedel noloshaada ku keen isbedelada samaynaysa waxaa ka mid ah haddii markii hore aadan ahayn dee qof exercise gareeyo oo jimka aaday wax lamida jimka aad maxaa yeelay exercise-ku ama qofku markuu jimicsi sameeyo waxay keentaa stresska iyo waxyaabo fara badan in jirkiisa iyo qalbigiisa uu ka qaboobo oo ka dego saa darteed jimka aad oo cuntada cunaysa caafimaadkaaga ka fakar oo dhaqaalahaaga ka fakar oo naftaada noloshaada ka weyn baryootanka iyo ufakarka iyo isu liididda qof bini aadam ah markaasaad nin raga noqonaysaa laakiin inta su-aashu ay ku aadan tahay sidee baan gabadhaa dib uga helaa sidee baan u raaligeliyaa adeer wixii aad geysatayba way dhaceen go'aankeeday ku dhaqaaqday go'aankaagaad kaga tagtay dhinacay doonta ha noqoto ama adaa ka tegey ama iyada kaa tagtay adigu inaad hadda baridid ood isku daydid inaad noloshaada dib ugu soo celisay maxaa yeele noloshaadu waa caajis wax xiise leh ood haysaa ma jiro isbeddel kuguma imaan kii horaa tahay xaqiiqada markaad adigu laqadid ood qirtid markaasaad meel gaaraysaa haddii kale waad la go'an tahay qaladka afraadna wuxuu yahay in aad aamintid qalbigayga ku dheggantaho kama foqi karto laakiin mid ogow haddii dabka aad gacanta u dhowaysid kulayl baad dareemaysaa laakiin haddaad dul saartid maxaad dareemaysaa xanuun baad dareemaysaa zaa'id oo aad u xoog badan sax markaad adigu qofka kaa tegay qalbigaaga aad saa ugu dhajisid dhimbil dabow ku dheggan oo kulayl kugu haysa kugu noqonaysaa laakiin markaad qalbigaaga ka yeero durkisid qandicii uunbaad weli dareemaysaa shaki male qofkan waad jeclaan jirteen xiriir baa idinka dhexeeyey shaki ma laha maalmo wanaagsan baad isla soo marteen waad yaro dareemaysaa laakiin adigu ha u ogolaanin in qalbigaaga ay ku dhegto sidii dhimbil daban ay kuu gubto taas waxay keenaysaa in noloshaada maxaa yeele qalbigaad ka socotaa qofka biniaadamkahi waa qalbiga matoorka qofka wadaa waa qalbiga haddii qalbigii lagaa qabsado oo qalbigii lagaa gubo oo qalbigii xiriiri uu dareemayo maxaa keeni kara waxyaabihan kuu soo sheegay oo dhan in aad xiriirku haddii uu go'ay qalbigaaga aadan ku dhejin qofka macquul inaad isku soo noqotaan isheshaan laakiin inta ugu badan marka laysku soo laabto ma guulaystaan dadku badi ma guulaystaan hadday isku soo laabtaan waxaa dhici karta ama ay kugu soo laabata ama adigu aad ku laabatin hadhow beri markaad isguursataan baa laga yaabaa xataa inay kugu adkaato maxaa yeelay aan kala tagno meesha ma taal marka horeba labada qof markay iskhilaafaan aan wax wada xallinaa taale aan kala tagno ma taal aan kala tagno waa meesha ugu dambaysa waa tallaabada ugu dambaysa qofku uu qaado markuu qof kale xiriir kula jiro haddaba ha u ogolaanin inay qalbigaaga ku dhegto oo sidii dhimbil mara ku dhegtay markaa kuu gubto qaladka shanaad ee ay rag fara badani sameeyaan waa markay muddo gabadha kala maqnaadaan kadib inay isku noqdaan waxaan kugula talinayaa ha ku noqon sababtaan kuu sheegaya markaad naftaada ka shaqaysay su-aashii ugu dambaysay hadda hadalkii ugu dambeeyey muxuu ahaa naftaada ku mashquul sax markaad naftaada ku mashquushay oo naftaada aad dhistay oo dhaqaale ahaan aad kobocday oo muuqaal ahaan isbeddeshay oo caqli ahaan isbeddeshay ood waaye arag noqotay ood wax noqotay maxaad ugu noqonaysaa qofkii shalay cidlada kaaga tegey qalbigaagu yuu ku sirin qofkani waa qofkii shalay marka uu maalin wax kaa qoonsada amay wax kaa weydana sidii oo kale unbay kaaga dhaqaaqaysaa xanuunkii aad dareemaysay bila ka hor ood hadda ka bogsatay ayaad dib ugu laabanaysaa maxaad noloshaada maxaa yeele wixii cusub caalamkaa jecel maxaa wax badanoo cusub baa gabdho fara badanoo kugu cusub oodan hore u aqoon baa dunida ka buuxa adigu in aadan isdareensiinin oo jacaylkii hore uusan kugu soo laba kaclaynin oo qalbigaaga uusan mawjado cusub haddana oo mawjadihii hore inuusan dib u soo noolaynin taa xusuusnow maxaa yeele marka dib la isugu laabto qofku waa qofkii shala kaa tegey oo qofkii xanuunkaad ogeed ku marsiiyey maanta markaad wax noqotay oo ka bogsatay oo qof bini aadamoo kartile oo qiimihiisa gartay aad noqotay maxaad ugu quuraysaa qofka noocaasi waxaad u soo shaqaysay inuu si tartiib ugu raaxaysto badi waa raggu qalad ay galaan midna xusuusnow waxba yaan qalbigaaga la sasabanin muddo markaad kala tagteen ood kala fogaateen kadib in lagugu soo noqdo maxaa yeelay waxa loo dalnaya ama la rabaa waa qofkan cusub aad noqotay laakiin qofkan cusubi sidee buu ku yimid dhismihiisu sidee baa lagu soo dhisay rafaad baa lagu soo dhisay adoo qalbigaaga xun yahay oo niyadaadu ay jaban tahay oo u ilmaynaya oo xanuun tiro badan dareemaya ayaad haddana danahaaga u kacaysay oo naftaada qasbaysay oo ciriiri aad ku jirtay sax qofkii aad meesha noocaasa ka soo dhex bixisay maxaad ugu quuraysaa qofkii shalay sidaa u galay inuu si fudud ku helo
markaan shantaa qodob ka soo gudbo markaad gabar kala tagtaan micnaheedu ma ahan dunidaadii gabagabadeedii inaad taagan tahay baddu waa wada kalluun oan ka wado gabdho fara badan haddaad aaminsan tahay gabadhaa gabar ka qurux badani ma jirto weli waadan dunida si fiican u fiirin gabdho fara badan oo ka qurux badan baa jooga gabdho fara badan oo ka karti badan baa jooga gabdho fara badan oo ka dabeecad wanaagsan baa jooga gabdho fara badan oo qiimahaaga iyo qadarkaaga fahmaya oo ku dhaqaya oo sida adigu aad u qalantid kuula dhaqmaya ka buuxa kuma lihi qalad la'aan bay noqonayaan taa qalad ha iga fahmin qof kastaaba bini aadamka qalad buu leeyahay waa inaad adigu maskax ahaantaada nin markaa tahay waa inaad isdhistid adigu mentaalitiga ku socota waa inuu ka gadisnaado middan adag ee halka wadda ku socota qofku hadduu saa ii samayn waayo maxaan ku falaya qofku hadduu saa waa inaadan saa ku socon waa inaad aamintid qofkani waa bini aadam qalad waa ka dhici karaa waxbaa ka imaan karaa gabadhan haddaad ka tagtid micnaheedu maaha mid janno gasho ah oon waxba halaynin oo waxba qaldin oo caroonin oo afkeeda wax qaladi uusan ka soo bixin inaad heli doontid micnaheedu taa ma aha qofka aad la kulmi doontaa qasab qalad kale isaguna wataa laakiin waxaad ogaataa qalbigaaga ood ku qaboojisaa ku dheganaashaan uu ku dhegan yahay gabdho fara badan oo qurux badan baa dunida ka buuxa gabdho fara badan oo inta adigu aad u malaynaysataan inay qabta ka badan qabaa jooga kuwa ka cilmi badan baa jooga kuwa ka waaye aragsan baa jooga kuwa ka hadal macaan baa jooga dhan kasta oo aad ka eegtidba qof bini aadama oo iyada wax dheer dunida waa jooga sax mentaalitiga markaad nin ahaan ku socotid waxba kaama halaabayan qof kaa tegana kama daba ooyeysid qof kaa tegana micno weyn kulama lahaanayo maxaa yeele waxani waa bini aadam qofka bini aadamka xad buu leeyahay adigu gaar ahaan markaa nin raga tahay waadba kasii gedisan tahay noolaha dunida jooga maxaa yeele adigu waxaa tahay taliye waxaa tahay hogaamiye waa in adigu naf ahaantaad ku xisaabtantid oodan meel liidata oo qashinana adigu isdhigin qof bini aadama dartiin haddii qofku uu ku fahmayo wuu kula joogaya hadduu ku fahmi waayana albaabku waa qalbigaaga ha u ogolaanin in xanuunka noocaasi uu cuno oo cudurka noocaasi aad dareentin ood istiraadid noloshii oo dhanba waxaan dareemaya inaysan waxba micno ay lahayn noloshu micno intaa ka ballaaran bay leedahay waxaadna naftaada ka dhaadhacsiisaa oo maskax ahaantaada adigu ragatinimadaada maskax ahaan waa inaad maskaxdaada dib dhismo ugu samaysid ood dib uga shaqaysid ood kala shaandhaysid fakerada iyo waxa maskaxdaada ku jireed aaminsan tahay haddaad doonaysid inaad gabar ku guulaysatid kow naftaada waxaad ka dhaadhacsiisaa hadday hal gabari kaa tagtay dunidu ma dhammaan hal gabar inay kaa tagtay micnaheedu maaha gabdhahoo dhan inay dunida ka tageen hal gabar uunbaa kaa tagtay hadday midi kaa tagtayna malaayiin kaloo qiimahaaga iyo qadarkaaga fahmaysaa dunida ku nool